shirhowleedkan wasaaradda caafimaadku ay ku darsaso waaya aragnimadii laga dhaxlay dhibaatooyinkii abaaraha dalkan soo maray ay keeneen iyo sida qorshayaal looga yeelan lahaa mustaqbalka ayaa waxaa ka hadlay la taliyaha wasiirka wasaaradda caafimaadka doctor shiine oo ka mid ahaa guddigii gargaarka degdega ah ee dhibaatooyinkii ka dhashay abaarihii dalkan soo maray waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha la doonayo in diiradda lagu saaro aynu isugu nimid waa inaynu samaysanno qorshe cad oo lagaga hortegi karo wixii xaalad degdeg ah ee nagu soo korodha inta aynu ku jirro sannadaha soo socda marka laga bilaabo sannadkan waa inu samaysanno waxa la yidhaahdo preparedness ama emergency response preparedness inaynu samaysanno waxaynu u samaysanana waxa weyaan waxaynu khibrad badan ka helay sannadkii dhaweyto dhibtiina qabsatay maanta waxaynu saalkan u fadhinaa tii hore wayna dhaaftay waxaynu u soconnaa inaynu maanta iyo berrito halkan fadhiisanno maskaxda tuujinno aynu soo saaro qorshe aynu kaga hortegi karo oo howlgalkeennii hore mid ka qurux badan ku qaban karo in sannadaha soo socda oo ugu horreeya sannadkan iminka aynu jirro oo hilaadintiisu ay wax badani oo mugdii ku jiraan taagi doontaba yeelatay marka abaari timaado dadkeennu xoole ku tiirsanna xoole way ka baxeen dhaqaalihii way yaraadeen beeri wax soo saarkii beeruhu ma jiro marka nafaqa darre baahsan ayaa meeshaa ka muuqata nafaqa darrada baahsan ayay saameynta ugu weyn ku leedahay dadka nugulka kuwa nugulkiina waayo waa caruurta iyo hooyada geesta kalena waxaa shir howleedkana ka hadlay hay-adaha ay wada shaqaynta buuxda leeyihiin wasaaradda caafimaadka somalilan waxaan leeyahay qolada caafimaadku waa mahadsantiin haddaan nahay hay-adda unicefna waxaan diyaarunahay annaka commitmentkeenni waa diyaar emergensiga sidii horen qayb uga qaadan jirna inaan ka qaadanno diyaar baan unahay weliba inaan lasii xoojiyo waxaan filayaa in annagu bishaacas ahaan horena aan nuga qabanay imigana diyaaru nahay in aan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya aan kala shaqeyno arrinkaas islamarkaana aan tabaabushaha wax kastoo loo baahanyaan ka qayb qaadano agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka somalilan mudane saleebaan oo shirkaasi furay ayaa u mahad celiyey dhammaanba hay-adihii doorka shariifa ka geystay dhibaatooyinkii ay sababeen abaarihii hore ee dalkan soo maray waxaana uga mahad celiyey wada shaqaynta buuxda ee ka dhaxaysa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adahaasi waxaa lanaga rabaa inaynu dekulli waxaynu kaga diyaar garoobi lahay aanu meel sii dhiganno sidii berigii dhowo dhacday inkastoo aynu ahnahay dad ku fiican marka wax dhacaan inaynu cararno oo ismaqallo inaynu marka hore meel wax sii dhigno maxaa dhici karaya wixii emergensigii berigii dhowo dhacayna wax badan haddayna waxba ka baran dee waxba ku qabsan kari mayno waxaa iyadana xusid mudan infection controlka oo ahaa aynu aada ugu liidanay marka loo eego daaweynteenna way fiicnayd laakiin waxa xanuunku aada ugu fiday infection controlkuna aada u liitay meelaha marka aynu saarano hadday wax dhacaan maxaa dabeedna waa inaynu santaraleynay haddii masiibooyin dhacaan ilaahay nagu keenay aynu kusii xisaabtano